marka la kulanti wanaagsan idilahaantii badda wadayaal ku soo dhawaada qodobada warka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in awoodda ururka al-shabaab ay hoos u dhacday iyadoo dowladda soomaaliyana ay wadahadallo kula jirto saraakiil ka tirsan xarakada al-shabaab madaxweynaha puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas ayaa xadhigga ka jaray laba waddo oo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada garoowe labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashiga ee somalilan ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii la filayey inay sanadkan ka qabsoomaan somalilan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda oo u xidhxidhan qaraxii dhowaan ka dhacay hotel syl ee magaalada muqdisho daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kaleba u diyaar garooba mar kale kulanti wanaagsan idilahaantii badda wadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in awoodda ururka al-shabaab ay hoos u dhacday iyada oo dowladda soomaaliyana wadahadallo kula jirto saraakiil ka tirsan xarakada al-shabaab warkani waxaa magaalada muqdisho inooga soo dirtay wariye luul xuseen cilmi madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in awooddii xarakada al-shabaab ay sii yaraanayso islamarkaana dowladda soomaaliya ay waddo wadahadallo ay kula jirto saraakiil ka mid ah al-shabaab shabaab weli ma dhammaan caqabadiisii waa jirtaa culayskiisii waa jiraa colaaddiisii waa jirtaa laakiin shabaabkii shalay ma aha shabaabka maanta degaanadii inta badeed waa laga xoreeyey madaxdoodii intii caqligalka ahayd ee cafiskii iyo maxaan ku iraahdaay saamixii ummaddu ay fidisay ka faa'idaysatay waa soo xerootay in kale hadday dowladda wadahadal kula jirtaa sidii ay maxaan ku iraahdaay u raaci lahaayeen ummaddooda in badan oo madaxdoodii ka midana waad ogtahay dagaalkii ayay ku dhinteen ayaga oo dulmi iyo xaqdarri iyo diinnacayb muujiyey oo ku dagaalama ayay dagaalka ku dhinteen waad garanaysaa luul xuseen cilmi Universal TV Muqdisho xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda oo u xidhxidhan qaraxii dhowaan ka dhacay hotel syl siday warkani inoogu soo dirtay wariye hani xaaji maxamed xafiiska xeer ilaalinta qaranka dalka soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay 11 ruux ay ku socdaan baaritaano kala duwan islamarkaana lagu tuhsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii ismidaaminta ee lagu qaaday hotelka syl ee magaalada muqdisho xilligaasoo ay ku sugnaayeen wafdi hordhaca u ahaa madaxweynaha dalka turkiga rajib dayib urdogan oo diyaargarow aada u ballaaran loogu sameynayay magaalada muqdisho xilligaasi 11-kani ruux ayaa waxaa u badan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dowladda soomaaliya oo ugu horeeya taliyihii hore ee ciidanka boliiska qaybta gobolka banaadir jarnaal madaale xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka dalka soomaaliya mudane axmed cali abuukar ayaa warbaahinta ugu warbixiyey go-aanka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka dalka soomaaliya sababta aan u qabanayna waxa weeye shirkan jaraa'id in aan brief ka bixinno ama aan faahfaahin ka bixinno falkii qaraxa ahaa ee dhacay 22-kii bishii Janaayo 2015 ka dhacay hoteelka syl arrintaas maalintaas falkaasi dhacay laga bilaabo ilaa maanta oo ay tahay bisha Maarso 10 baaris ayaa socotay ilaa haddana way socotaa waxaana loo soo xirxiray dad lagu eedaynayo inay falkaas ama fududeeyeen ama wax ku lahaayeen ayaa loo soo eedeeyey inkastoo weli baaristii ay socoto oo aysan noqonin mid kama dambays ah dadkaas loo soo xirxirayna hadda waxay jiraan oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ee xamar mudane axmed cali abuukar ayaa shirkiisa jaraa'id ku weydiinay waqtiga la hor keeni doono maxkamadda raggan lagu tuusan yahay in ay ka dambeeyaan weerarkii hotelka syl dadka arrintaas u xiran tiradoodu guud ahaaneyd waa 11 qof oo isugu jira saraakiil iyo ciidan waqtigu qaanuunka ayaa xadidaya waqtiga waxaana isleenahay kama aanaan gudbin waqtigii qaanuunku noo xadidayey
وحنا آمن سنة هاي ولي بإنان آد ود الدجيني وأفرتني نور معلومات وحنا آمن سنة إنان آد جد وآد ود ذالي وآد ود الدجيني محو بارستا مرك الله في ريو إن أعداد عصي ولا يسك أيلة هاي وحنا آمن سنة إنان آد ود الدجيني هذا أنت لمن وحن جعلنا هاي إنان آد ود الدجين دونه قبل قبل دي كيس ومرلو ومحوها ودعي دونه المحكمة ده كل شغل عليها أما ود أولهن ظهر كين دونه دي على إيلة هن حاج محمد يونيفرسال تي في مقديشو labada xisbi mucaarad iyo madasha wada tashiga Soomaaliland ayaa ka hadlay dib u dhac ku yimid doorashooyinkii la filayay inay sanadkan ka qabsoomaan Soomaaliland warbixinta warkani waxa ino haya wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Hussein labada xisbi mucaarad ee cid iyo wadan iyo madasha wada tashiga iyo toosinta ee dhawaan la baxay magaca isbahaysiga mucaaradka ayaa maanta yeeshay kulan ee albaabada u xinaayeen warbaahintu dibadda ka ahayd kadib markii uu kulankaasi u soo dhamaaday ayaa waxa warfidiyeenada la hadlay gudoomiyaha madasha wada tashiga iyo toosinta xasan guure jaamac iyo cali cilmi geel oo ka tirsan mas'uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee wadani ahmed maxamed xamuud oo mucaaradka tii ku dhaliilay shirir riyaale aad u qeynjiri inuu bareeray aw sidaan ma qaar ku du oo dhigan kuma yahayn waxaanu wada jiray shalay dhanaan ayaa u bareeray walaal ma kan tiidan riyaad uu ku darsaday waxa waxa ahayd hormood in markii la dooranayo oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu soo ka bareeyo wadada waa kulliisti waa kulliisti isaguna aad iyo aad uga ballan qaaday waxa muuqatay inuu wadada maray dalkana kuma soo karo waxaan ognahay goobaha xeer labada gole ee xeer dejinta wakiilada iyo gudoomiyaha iyo guud labadaba inuu ka dhamaado waqti oo 20 sano ah ee dar ku fadhida qolay ka 10 bilyan toblad sanadkii toblad oo dhamaanaya madaxweynaha iyo xukuumadda waxa ka dhamaanaysa 20 waxaan joognaa marka dalcaan xukun aan lahayn sharci lagu xukumay xii ka dambeeyay 20 gudoomiye iyo dibadda u sheegayna haddaan nahay isbaahisiga xisbiyada iyo madasha wada tashiga waxaa la idinka dhaadhiciyaa mar walba oo ay xukuumaddu idinka dhaadhicisaa dadka ay u sheegtaa inay yihiin dad fidnimadayaal ah oo waddanka baabi'inaya oo kharibaya horta taaman yihiin nin kasta oo maanta jooga annaga ugana la xisaab geesta kalena waxaa goobtaasi warmurtiyeed ka akhriyay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee ucid cabdirashiid xasan mataan waraankaasina uu qaatay muddadii u dhaxaysay 2013 iyo 2014 xukuumaddu waxay dib u dhac ku sameysay magacaabistii ansixintii iyo dhaartii guddiga doorashooyinka qaranka oo beddeli lahaa guddigii hore waxaa laga sugayay inay taas qabsato 2013 iyo 2014 sida ay guddiga doorashooyinku shalay cadeeyeen waxaa xaqiiq noqotay in doorashadu dhaafayso waqti oo kulankani maanta ay yeesheen labada xisbi mucaarad ee ucid iyo wadani iyo madasha wada tashiga iyo toosinta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti komishanka doorashooyinku ay sheegeen xilliga ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha taasoo ay sheegeen inay bilaabayaan bisha 7-aad ee sanadan aynu ku jirnay 2015 oo bil dhaafaysa waqtiga ay ku eegtahay madaxweynaha xukuumadda iyo weliba golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirashiid Cabdiwahaab Hussein Universal TV هرقي مدحوينها بوتلان دكتور عبدولي محمد علي قاس ايا حدقة كتشري لبا ودو او لامي اهو لغا هرقلي اي مغالة دا قروي قرشكا كوباحي ودو ينكاسي ايا لشيغي اينا يكورو دافيان لبا بقول او كون او دولار كمرايكن كا سيدو وركان ينوغو صدري وري عمر محمد صوماني labadan wado ee laamiga isla markaana uu maanta xariga ka jiray madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali qarashka ku baxay waxa lagu sheegay inuu dhan yahay 213 kun oo dollarka Mareykanka ah taasoo ay bixiyeen qaar ka mid ah dalalka deeqbixiyasha caalamka xubna ka tirsan golaha wasiirada dawladda maamulka gobolka Nugal kan degmada Garowe iyo madaxda shirkadda hirgelisay dhismaha wadooyinkaasi oo madasha xafladda xariga looga jiray ka hadlay waxay sheegeen in wadooyinka xariga laga jiray ay ahamiyad gaar ah ay u leeyihiin isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha caasimada ee muhiimada ay leeyihiin ee dhamaan baarir garowe waa garanayaan sida hadda Cabdisalaan sheegay waa xaafadihii magaaladu ay ka soo farcantay saddex xaafadood bay magaaladu ahaan jirtay wada jir Waaberi iyo Hantoodeeg haddana 10 bay maraysaa
مركزاتاس لبا كميدا اي ودوين كاني سامين كليهين او اي كبخين رنتي وا لوو نستاي او دينا اسكو سوودكا مغالدا هذه آد بي كانوا بيستمدير هذا أي لوسعني وزير كوزارة هولها جود يجديد كبنت لان عبد الرشيد محمد حرسي أي كسكو ودوين كله هرقليي وحو الشجاء إن هرمر كستا وكو حرين هاي هليتان كودلامي أه يبيه نظيفة بريورة تجا كواد أما تحقل أنت كواد أما شقادة كواد رير بطلان إن إنه النجوى وذا شره وإسكاشي وذا تشي كبلنا إنه إنه كدقنه بيها يوضلا هدان بيانه الله ودانه الله إن شاء الله وأقول مدحوينة عبدولي محمد علي وحاو الشاقة إن دولت كستا أو عالم كاكتشرتا وهرو مركيدا أو كحرين هاي أدكاين تأمانك بنت لانا أي صنعنا مرتي وغهين إن أمن جيدا أي حقي جسطو هرو مركو وحو كحرين هاي نبات قريدا طبعا دولت دا يعني مسؤولية دستورية أي أسارا إن أي قعان براكو قبطو أمانك دالك عندنا جرجرتن كلا جري ميسو أما هالنقطة برعديمات أما عد كسته أو كلا يعني وارجنو إن دبكو تهاي أمني جدلك وحرجينا إن شاء الله سنة بسنة تقدم بيه هرمك إنه زيادة ودوين كنوز زيادة علاش بيه نوز زيادة ربورتوين كدك هذا هو أي سي بطان إن شاء الله بدل عنا إسبدل ربع يا كده عدونا سنة هي يركاها ماشاء الله حكومة أجوبت إن شاء الله بلغات كيجي بعها وأنا أشكر دينا أنا فرنو ودادان لاميغا اي ساكي وحاريغا كتشراي مدحوين عبدولي محمد علي قاس اسلا مركانا هالبولوين او نقون ايسا اسو سعود كددكي يقاذيدكا وحي خيبكا نقون ايسا ودوين دوراه او لغو سوكري قدها عاسمادا يادو دربابا اي بلاوذين قوباها قناعسيغا اي لغي هرقلين ايو هريراها ودوين كلاميغا اي كويا لغودها مقالادا قروي عمر صومنا يونوفرسال تي في قروي محكمة عيدا ماذا قلب كسيدة دلك الصومالية أي حكومة إسقاط ردل يحبس دائن كفل سير كترسن الشباب أي عيدا ما كترسن دولة الصومالية سيد أور كان ينوقه هي وري محمد علي وهلية محكمة درجة كوباد عيدا ماذا قلب كسيدة أيام أنت وحى أي حكومة كلا الدول أو إسقاط جرا دل حبس دائن أي كل دا رجل شجعين أي كترسن عين الشباب أي قوة كترسن عيدا كحوك دلك oo lagu soo eedeeyay inay galeen fal dambiyeed waa kan kaaliyaha maxkamada ciidamada qalabka sida gaashaan la dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan markay aragtay qiraalka eedaysane laba alif leh saddex lix shan hal Cabdul Qadir Hussein Xasan oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamada ciidamada qalabka sida hortiisa kana hor cadeeyay in uu saddex habadood ku dhuftay marxuum Maxamed Yamow Axmed sidaas darteed maxkamadu waxa uu cadaatay إن جعان كديقله لبا ألفله سده لحشان هل عبد القادر حسين حسن ويهي دنبيله قال يدنبيله قصو أوجي وحين أكو حكمتي دل توجشوه مركي دقيستي مركاتي عشى لهور كان محكمة دا مدمنا أي واحد يصير مرفور كذا وحى محكمة دا كهر عديين إن أسد عمر حسن وكتب سيه أورك على الشباب لنا شقينا يي إسلام مركانا وكمد أها قيبت أبنياتك أصقو قابل سنة قيبت هب كلا جد بنتا سلاس درتت محكمة وحاو عداتي إن شباب أسد عمر حسن ويهي دنبيلة قال يدنبيلة لغسو أوغي وحينا كوحو كنتي حبس الدائن سيدو كلا محكمة عيدا مدى قلب كسيدا يافا صحضي علي محمد نور أو لغوها يدنبيلة لغسو إيدي محكمة الدرجة كوحو عيدا مدى قلب كسيدا وحي أفريستي دعوة الإقابات في اللوحي استي إذا سنة علي محمد نور إن التمرو سياد كنتنجيرا كل شيء كسمعيه دجن حمر كاسو حفيز كحيران محكمة علم القلب كسيدا كسو إيه إن أكتر سيه أورك على الشباب لا نشقينا يي مركي بني ستي دودي قرينك أو أهيد إن أذي سنها حرية دي سلو عليو ما دام أو سنج أي سنجرين وح عدينا أو لو لهور كيان محكمة دا سيدا درتين محكمة وحاو عداتي إن علي محمد نوح وسن أهين دنبيلة قال دنبيلة قصو أوجي وحين أمر يسا إن حبسك سيد دق دق اللغة سيد دايو هدي عن الله يسن دنبيك له محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مجلة مقدشو مدحوين كحجان كم مامل كبوت لان أيام أنت كردو في جران كديارة ده إن مجلة قال كعيو يسوع أو جاري مجلة مقدشو سو هل كاسيو كسيان ببحود الكتبوتي وكان وحين أصدر وري سعيد عبد الله النضارة
madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Aamey iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar dhinaca dhulka ku yimid gobolka Mudug ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo. Wafdigan oo ka yimid magaalada Garoowe ayaa u kici timid magaalada madaxda dalkeena Soomaaliya Muqdisho, waxaana berri la filayaa inay uga soo gudbaan magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xubnaha wafdiga ah ee safarka ku weheliyay madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Aamey ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Suucade. Madaxweyne ku xigeenka oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyay safarkooda ku wajahan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan hayaa safar 5 maalmood qaadan doona insha Allah biinilahi tacaala. Waxaanu aadaynaa dalka aynu jaarkana nahay, walaalahana nahay. Safarkeena waa safar shaqo oo ku saabsan ganacsiga u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Marka ugu horeysayna maaha runtii Puntland iyo Jabuuti ay isu tagaan oo ka wada hadlaan ganacsiga labada dal iyo labada shacab u dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa safar wax ku ool inuu noqdo insha Allah biidnillahi tacaala. Kolleyba xamar baan sii maraynaa hal habeen waanu joogaynaa sida qorshaha iyagu uu yahay. Berri oo 12:40 ku beegan yaanu ka baxaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Safarkeegu sidaasuu ahaa. Dhammaan reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed boo idin salaamaya. Puntland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyey iskaashi dhinaca ganacsiga iyo horumarka ah, waxaana safarka madaxweyne ku xigeenka uu yahay mid lagu sii xoojinayo xiriirka labada dhinac. Sida Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo. Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa maanta ka qayb galay xaflad xadhigga lagaga jarayay wada laami ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Warkani waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariye Maxamed Maxamuud Madani. Wadada Bandar Qaasim oo isku xirta bartamaha magaalada iyo xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ayaa dhowaan dhismaheeda la dhameeyey, waxaana maanta ka qayb galay munaasabada daafurka xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso. Dadweynaha degan xaafadaha ka agdhow wadadan laamiga ah ayaa sidoo kale ka qayb qaatay munaasabada lagu daafurayay, iyadoona la arkayay dadweyne isugu jira haween iyo dhalinyaro oo ku dhawaaqayay hadallo ay ku soo dhaweynayaan hirgelinta wadadani. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Galan ayaa dadweynaha kula dardaarmay inay wadadani ka ilaaliyaan wax kasta oo waxyeelo u keeni kara. Wadadii waxay ka mid noqotay wadooyinka aasaasiga u ah magaalada Boosaaso, way noo qabsoontay. Wadadii waynu furay, muhiimadda ku xigtaa waxa ay tahay wadada sidii aynu ku ilaalin lahayn, aynu ku dhowri lahayn maamul iyo shacabba. Waxaa laynaga rabaa inaynu wadada ilaashanno, cid kasta oo waxyeelaynaysana aynu meel uga soo wada jeedsanno. Taasaa muhiimadda inoo raacda inaynu wadada furanno ay tahay. Wasiirka maaliyadda Puntland Sharax Xaaji Faarax oo si toosa xariga uga jaray wadadan laamiga ah ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii horumar muuqda looga samayn lahaa kaabayaasha bulshada. Runtii madaxweynaha waa la socotaan, mar walba wuxuu dhiirogeliyaa in waddo iyo ceel haddii lifeku noloshuna waa biyihii, oo haddaynan biyo haysan ma noolaan karo. Haddii aynan dariiquna waxa weeye waa horumarka asaaskiisii wey. Adduunka haddaan infrastructure jirin iyo kala socod dhaqaale ma jiro, business ma soconayo, isuma gudi karo adduunyada meelaha infrastructure ku xun yahay horumar ma sameeyaan. Marka wadooyinku waxa weeye muhiimad weyn bay inoo leeyihiin. Waxaan mar kale u sheegayaa dowladda hoose inay wadada maintenancegeeda iyo had iyo jeer ilaaliyaan, si intaasna ka sii fiicnaadaan magaalada dariiqo badan oo saas oo kaleeta ah. Dhinaca kale, maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dhisme cusub oo loogu talagalay in laga hirgeliyo qayb cusub oo ay yeelan doonto xarunta dowladda hoose. Gudoomiye ku xigeenka degmada Boosaaso Saciid Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay muhiimadda uu dhismahan cusub ugu fadhiyo dowladda hoose. Waxaan halkan u joognay inaan dhagax dhigno xarun labaad oo ay yeelanayso dowladda hoose ee Boosaaso, maadaama ay magaalada Boosaaso magaalo weyn noqotay, populationkeedu badan yahay, koritaankeedu aad u degdegsan yahay, fiditaankeedu aad u soo kordhayo. Waxaanu dooranay inaanu xarun labaad ka hirgelinno dhinaca Bari ee Boosaaso jidka 30-ka si ay dadku ugu dhiirradaaneen inay guryo waaweyn ka dhistaaneen xaafadaha bannaan ee magaalada Boosaaso. Waanu ku dhiirigelinaynaa. Magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii dambe horumar ballaaran ka samaysay dhanka wadooyinka, iyadoona magaalada laga hirgeliyey dhowr wado oo laami ah oo ay ka faa'iidaysteen
dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso. Abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaanada hoos yimaada ximin iyo xeeb kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dad iyo dunyada, sidoo warkani inoogu haya wariye Maxamed Ow Aadan. Afayeenka maamul goboleedka ximin iyo xeeb Cariis Maxamed Haaj oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in abaaro xoog leh ay ku dhufteen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada maamul goboleedka ximin iyo xeeb. Afayeenka ayaa tilmaamay in deegaanada ugu badan ee abaaruhu saameeyeen ay ka hayaameen dadka iyo dunyada, wuxuuna sheegay in deegaanada qaarkood ay fursada biyaha ay ka gaartay qiimo gaaraya ilaa 200 oo shilinka Soomaaliga ah. waxaa ka jira abaaro baahsan oo dadka iyo dunida ba waxyeelo u geystay roob la'aan iyo muddo dheer roobkoon ka deen awgeed ayaa arrimahaasi ay jiraan. deegaanada ugu dardaran oo hadda ay xooluhu iyo dadweynuhu ay aada ugu dhibaataysan yihiin waxaa ka mid ah deegaanada Dowley, Baxdo iyo ilaa iyo Dacdheer. sidoo kale waxaa jira deegaano biyuhu ay aada iyo aada u qaali garoobeen oo sida Cadakibul iyo Maasamage ilaa iyo deegaanka xeebta Celhuur. biyuhu waxay marayaan fuustadii $10 ama 200 oo kun oo shilin Soomaali ah. waxyeelooyin aada u baahsan ayaa deegaanada qaarkood ka jira. deegaanada qaarkood waa laga hayaamay oo dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ah aada iyo aada uga hayaameen oo meelo ay ku badan fogfog ay baadiyo biyo u doonteen. dhinaca kale afayeenka ayaa sheegay in maamul goboleedka ximin iyo xeeb uu wada dadaalo lagu taageerayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha. goboleedka Soomaalida ximin iyo xeeb assessment-ti ayuu wada ayaamahan ugu guulgalahay deegaanada siday u kala dardaran yihiin. hadda waxaan ogaanay deegaanada siday qatartu u kala dhowdahay oo xoolaha iyo dadweynaha iyo dhammaan dadka reer guuraagahay ay u dhibban yihiin. haddii hawluhu aad iyo aad u socdaan waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo inaanu dadweynaha reer ximin iyo xeeb iyo dadweynaha gobollada dhexe intaba aanu mobilize karayno oo isku dayno qaabka ugu wanaagsan ee ay qaybtooda qaadan lahaayeen. Cariis Maxamed Haaji ayaa ugu dambeyntii dowladda federaalka iyo hay-adaha ku baaqeen ka qayb qaataan taageerada loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. waxaanu ugu baaqeynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo wasaaradaha arrimahaas ku shaqada in ay si degdeg ah ula soo gaaraan gurmad dadka iyo xoolaha ku dhibaataysan deegaanada gobollada Midowga iyo Galbeed, gaar ahaan deegaanada ximin iyo xeeb. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. geesta kale maamulka iyo dadka deegaanka gobolka Saraar ayaa qayladhaan u diray xukuumadda Soomaaliland. qayladhaantaasi ayaa waxay ku wajahan tahay biyo la'aan ba'an oo laga soo sheegayo deegaanadaasi, siday warkan inoogu soo dirtay wariyaha Alaaba nooga soo warantay gobolka Saraar, Saado. gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo shir jaraa'id ku qaftay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer isaga iyo waftigiisu ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka Saraar. kormeerkan isaga iyo waftigiisu sameeyeen ayaa ahaa kurgelida xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, waxayna shirkan jaraa'id baaq ugu direen xukuumadda Soomaaliland. oo maanta khayraadhaan u jeedinaynaa midiya u maraynaynaa xukuumaddii aan wakiilka ka ahayn ee sharafta lahayd waxay u baahan yihiin dadkaas gurmad biyood bay u baahan yihiin oo arrimo way kala waaweyn yihiin. waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. codsiga iyo usaarka waa gurmad degdeg ah oo xagga biyaha aan soo marana waa dal ballaaro weeyaan oo aada u kala fog oo biyuhuna ay muxuu ahaa meelaha laga cabayaan kala fog yihiin, aada u kala fog yihiin maceelashu meelihii dhadhawaaya ay ka cabayeen uu dhammaaday aadaynimadii ka xumaatay warinaas baa fadhiya oo garkaa fadhiya oo geegi oo dhanna waa fadhiyaa. kuwaa waxaan ku sheegaynaa wasaaradda biyaha inay aada iyo aada arrinkaa usoo dadaasho u soo dirto injineero iyo deynagooyin. rigagga kalena waa baqasheen oo waa sahlan idin shaqo. rigaggaasna waa rigag jabad oo aan dayactir lahayn oo maxay tahay wasaaraddu marin oo cidiiman oo waa ti rigaas ka baaba'ay weyn. marka sida oo bala saabku sheegay ama maxay tahay maamulku u soo maray ayaan u qirsannahay in meeshaas ay haddii aan bilaha bishan soo socotay wixii ka dambeeya loo soo gurmad in khatar la geliyo. aniga ugu adeegsanaya maalin maalmaha ka mid ah hoymka bilaha kana dhaafay waxaana lagu yidhi nalagu wacyigeliyey waxtarnanana kaga qaaday in maxay ay tahay uu nagu soo socdo laami
حافظ دوال لذور حافظ دكلا لوجي هنتي فر بدننا وين جاك بحده وحلو حنا رابو قبتين رونا هم بشيء يا مجرنا عيو إما كقشين كيا لدول يدده يا حافظ هاد ما دوده هاد صار كل حيدين أما سمع كي نرجع قري وإما كم حيت اللي دي صبرنا عندي قو وحمل نوجي يا ليو حنا رجع ينا نجرنا يني بكتيريا نعرف توقف بقينا دقمذني ودقمذني دلانو كنا ترسم قبل كسرار وحنا ما كنا كبسوا دوينا سلام تيرن يا قلبي فيو يو فرحبا نكبسوا دوينا يو عيتاي كرمير كاجي كوادي أنو قتي ما دو أدوكو كل صب قبل كا بس هذا عول بلغ بعشرين فرسل تيف بنتيرها دولة الإمارات كعربتها أقابل صندلك الصومالي يي وفتي بلارن وهو جامين يو أيامان تداري مجال ذا كسمايو وحنا هالكاسيس ديرن وجوسو دويي مسؤولين تمامك كمل جار كأجوب بلان سدوار بحين تاني نجوسو دروري شرمارك ديق عبدي وحامان تمجال ذا كسمايو سو جاري وفدي وهو جامين يو سفير كشوتج الإمارات كعربتها وفريق الصومالي محمد العثماني وفدiga waxa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Cabdi Qadir Haaji Maxamuud Luga Dheere danjiraha ayaa loo soo gudbiyay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waxana halkaas ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo golihiisa wasiirada Jubaland kulan dheer kadib oo saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay danjiraha isu taga imaaraadka carabta u qaabilsan Soomaaliya maxamed al-usmaani iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubaland ahmed maxamed islaam ahmed madobe isagoo madaxweynaha jubaland sheegay inuu ka filayo dowlada isu taga imaaraadka carabta inay ka taageerto maamulka jubaland dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaale wax soo saarka iyo nabadgelyada kolena waxa ka wada Soomaali si Soomaali xarbeer iyo garan goolka jubooyin waxa kala qabtay naga caawinayaa sidoo kale safiirka imaaraadka carabta u qaabilsan Soomaaliya maxamed al-usmaani wafdigi uu hoggaaminayay ayaa waxa ay kormeer ku tageen tikada caalamiga ee magaalada Kismaayo iyagoo soo kormeeray qaybaha kala duwan ee tikada Kismaayo ay ka kooban tahay ugu dambeyna uu wafdiga dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo markii hore uu ka soo kacitimay sharmaarke deeq abdi tv caalamiga universal magaalada Kismaayo sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxa munaasabad lagu xusay lagu qabtay magaalada Daroor sidoo warbixinta warkani inoo soo diray wariyaha Aalaba nooga soo warama dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoo gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya laga xusay xuska munaasabada 17aad ee aasaaska xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya oo 17 jirsaday waxa degmada Daroor oo kamid ah degmooyinka gobolka Jarar si diiran looga xusay munaasabada xuska sanad guurada 17aad ee aasaaska xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya kaas oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Daroor iyo maamulka degmadani doomiyaha degmada Daroor mudane Cabdullaahi Sheekh Faarax oo la hadlay bulshadii ka soo qayb gashay munaasabad dani ayaa faafayay guulaha uu xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ka soo hooyay dhinacyada horumarka gaar ahaan degmadani Daroor istaraatiijiyada uu qaatay xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ayay ka mid tahay natiijada ay ku dhalatay degmada Daroor ay degmo ku noqotay ayay ka mid tahay marka waxa weeye waa maalin xusid mudan aad iyo aadna maxaydaana inay u boogaadiyaan mudan shacabka degmada Daroor dheer wax qabadka la qabtay waxa ka mid ah magaalada degmada Daroor
oo hadii dhanka waxbarashada aan ku horeeyo ay maanta ka jiraan tirada 34 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe ee dugsi sare iyo dugsiga u diyaar garowga jaamacadaha iyo qaybta loo yaqaano AByada ama maxaydaanay ee waxbarashada reer guuraaga degmada waxaa ka jira 8 health post ama goob caafimaad ee waxaa kaloo jira 2 health center iyo health centerkii saddexaad oo hadda gacanta lagu hayo degmada waxaa laga qoday in ka badan 43 barkadood baa laga qoday sidoo kale madan xafiiska xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaaliya Itoobiya ee isla degmadani daroor mudane Suleiman Boodle oo isna hadal ka soo jeediyay ayaa tilmaamay in xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaaliya Itoobiya uu yahay kan bulshada ku dhaqan deegaanka soomaaliya Itoobiya ay helaan horumar dhinac walba leh kaasi oo la hirgeliyay tan iyo intii la aasaasay xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaaliya Itoobiya degmada daroor qaybaha kala duwan ee horumarku u qabtay xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida haddana soo koobtin ilaaho wax la soo koobi karaya maaha laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo xoogga saaray waxa weeyaan waa dhanka biyaha oo qorshaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida uu qaatay 1, 2, 3, 4 uu biyaha inuu ka qabtiro shacabkiisa waxa kaloo haddana inuu shacabka xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida inuu ka xaqabtiro qaatay dhanka waxbarashada hadday noqoto ardayda in la wax la baro iyo hadday noqotaba dadka waaweyn in waxbarashada dadka waaweyn ee isku dhafka ah la baro bujadii ka soo qayb gashay ayaa aad u bogaadiyay horumarka ay heleen 17-kaas sano waxayna tilmaameen inay hiil iyo hooga la garab taagan yihiin xisbigooda waxaan ku faraxsanahay horumarka iyo maamulka suuban ee uu fuliyay xisbigeena dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya hadaba munaasabadani ayaa intii ay socotay waxa ka soo qayb galayashu ay halkaasi ku soo bandhigayeen ciyaaro idaha iyo dhaqanka gaar ahaan ciyaaraha batarka waxayna sidoo kale siteen boorar ay ku qoran yihiin halkudhegyo guulaha xisbigu ka keenay 17-kaas sano dhinacyada horumarka wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo sidoo warbixinta warkani inoogu soo diray wariye Maxamed Cabdikariin Macallin wafdi uu hoggaaminayo wasiirka caafimaadka maamulka gobolka Jubbaland Xasan Daahir Yarow iyo gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulagareed oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiin uu ka mid yahay afayeenka gobolada Koonfureed ee Al-Sunnah Sheikh Maxamed Hussein Al-Qaadi ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo kuwa oo maalmahan boolo shaqo u joogay degmada Dolo Soomaariya wafdigan ayaa waxa meel 30 km u jirta Luuq kaga hor yimid maamulka degmada ururada haweenka kuwa dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada kuwa oo dhamaantood muujinaya qaabka ay ugu faraxsan yihiin hoggaaminta gudoomiyahooda iyo imaatinka wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadooda soo gaaray waxaana ay wateen boorar ay ku qornaayeen erayo soo dhaweyn iyo calamada Soomaaliya kan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulagareed ayaa la hadlay maamulka iyo shacabka soo dhaweeyay waxaana uga mahadceliyay qaabka wanaagsan oo ay ugu dheehantahay xurmada oo ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdiga la socda waxaana sidoo kale ta shacabka u mahadceliyay afayeenka Al-Sunnah ee gobolada Koonfureed Sheikh Maxamed Hussein Al-Qaadi dhamaan maamulka degmada hooyooyinka waxgaradka culimaadinka iyo dhalinyarada iyo ardayda aad baan idinkugu mahadcelinaa sida qiimaha badan oo aan u soo wada dhaweynay wasiirka caafimaadka iyo afayaanka Al-Sunnah wal Jamaaca Mr. Qaadi oo aad baran doontaan iyo rag kale oo mas-uuliyiin hoos socda waftigu waa fara badan yahay aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaa sida wanaagsan oo qiimaha badan oo sharafta leh oo aad u jeceshihiin dalkiina iyo dadkiina diyaarna aad ugu tihiin maamul goboleedka Jubbaland in uu cagihiisa ku istaago aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaa maanta waa maalin aad iyo aad u sharaf badan waa maalin farxad ino ah waxaan u mahadcelinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee Jubbaland gaar ahaan degmada Luuq ku sugan oo sida diiran oo sharafta leh oo qiimaha badan oo qiiro fara badan nagu abuurtay inoo soo dhaweysay wafdiga anagaan oo uu hoggaaminayo wasiirka caafimaadka iyo maaragtay gudoomiyaha degmada aan ku wada soconay
ugudambeyntii wasiirka ayaa la hadlay qeybaha bulshada waxaana uu sheegay in socdaalkiisu uu qeyb ka tahay ukurgelidda xaaladda caafimaad ee ka jirta luuq iyo dhammaan baahiyaha guud si uu u horgeeyay maamulka jubbaland isagoona ka mahadceliyay soo dhoweynta ay u muujiyeen bulshada degmada luuq ee gobolka gedo awalo waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada luuq axmed buulle maxamed iyo xubnaha kale ee maamulka degmada saraakiisha ammaanka iyo ciidamada ururada haweenka dhallinyarada iyo ardayda iyagoo dana gaar a lahaa danahoodii inta soo xiray inay soo dhoweeyaan mas-uuliinta jubbaland u soo aaday oo safar dheer u soo galay waa wax la xuso ah kuwo kalena waxaan noogu yimid oo ay ka qayb yihiin mataqaanaa xibnihii maamulka degmada iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada iyo qeybaha bulshada meel ilaa ay 30 kilomitir jirta halkaa marka waxaa ka muuqata dadka reer degmada luuq inay maamulka gobolka galgaduud ayaa dib u dhis ku sameeyey ururkii dhallinyarada ee gobolkaasi siday warkani inoogu soo dirtay wariye nafse oogle wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka ayaa haba yaraatee waxaan jirin dallad ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada degmooyinka gobolka galgaduud dadaal dheer oo arrintaasi loo galay kadib waxaa maanta lagu guulaystay in ururada dhallinyarada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka galgaduud ay maanta yeeshaan hal guddoomiye midka oo maanta lagu doortay degmada dhusmareb ee xarunta gobolka galgaduud axmed maxamed maxamuud siigaale oo ku guulaystay xilka guddoomiyaha guud ee dhallinyarada gobolka galgaduud ayaa xilkaasi waxaa kula tartamay laba musharax musharaxiinta xilkaasi kula tartamay ayaa axmed markii uu ka guulaystay kadib cabiray fikirkooda waan ku qanacsanahay waana ku faraxsanahay nin kaleya barnaamijkii inaan baalki loran jiray amaan ku guulaysto ama la iga guulaysto waxaaninka la yidhaahdo walaalahay midkii guulaystay iyo kii aan guulaysanba waa u mahadcelinahayaa intaa kadib isna waxaa madasha ka hadlay waxa uu dhallinyarada u qaban doonana sharaxay maadaama uu xilkan ku guulaystay axmed maxamed maxamuud siigaale waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto degmooyinka iyo deegaanada gobolka galgaduud in aan mari doonno imaan doonno innaga oo wadaagi doonno fikirkeenna ku salaysan ama ku aadan sidii innagoo midaysan aan u gaari lahayn ama aan uga faa'iidaysan lahayn awooddii dhallinyaro oo ilaahay nagu mannaystay taasoo bulshadeenna dalkeenna iyo deegaankeenna maanta uu u ooman yahay ama uu u baahan yahay waxaa laga yaabaa deegaanada qaar inkastoo 9 degmo ay halkan maanta fadhiya ay fadhiyeen deegaanada halka deegaan ama labada deegaan ee maanta halkan aan joogin inaan halkooda ugu imaan doonno diyaarna aan u nahay in aan dhammaystirno isla dhammaystirno waxa noo dhiman brogaraamka maanta halkan naloo doortay oo anigana ii diibayna waxa uu yahay mid bilow ah oo kumeel gaar ah kaasoo ujeeddadiisu ay ahayd in uu dhallinyarada gobolka galgaduud sidii ay goob qura isugu imaan lahaayeen oo u gogol xaaro ekis xildhibaan maxamed xasan warsame oo isna maanta doorashada goobjoog ka ahaa ayaa u hambaliyeeyey dhallinyaradii guulaysatay kuwii guuldaraystay iyo weliba baarlamaanka ururada dhallinyarada gobolka galgaduud oo doorashadan maanta si habsami leh isagu u waday waxaan runtii halkan hambaliyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa guud ahaan ururka dhallinyarada gobolka galgaduud gaar ahaan labada nin oo ku guulaystay axmed maxamed siigaale iyo cabdifitaax daahir jaamac labadaa nin oo ku guulaystay nafis xirsi maxamuud tv-ga caalamiga universal dhuusmareeb daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dacalada dunida naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxaad ila socodsiinaysaa anigu axmed xaaj aktoobara tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu